Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An example kan inuu isku day doona inaan xalino hadii la xiraahdo. Example kan wax leen yidhi manager ka qof manager ah. Oo manager oo ah newspaper kaasoo ama wargeys kaasoo advertisement ku sameeya guryaha si loo kireysto. Marka qofkan manager ki wuxuu yidhi wuxuu ku claim gareeyay ama ku dacwooday in guri yani proportion ka gurigaaga lagu kireysan karo laba wii gudahood hadaad journalkan kusoo xayeysiisay inuu yahay 0.8 or higher. That means 80% or higher inuu yahay ayuu qofkani inoo sheegay. Waxa la yidhi she has selected a simple random sample of 100 apartments for rent advertisements of these, which means out 75 out of these 100 apartments advertised for rent ayaa waxa lagu kireystay within two week period. Okay, qofku wuxuu yidhi all the houses ka lagu soo xayeysiiyey journalkan for rent si loo kireysto darteed proportionka lagu kireysan karo laba maalmood gudahood, waxaan jeeda laba week gudahood, two weeks gudahood proportionka lagu kireysan karo waa 0.8 wax ka badan. Marka sample bay dooratay qofkii managerka ahaa 100, sample-ka ay dooratay 100-ka ahaa 73 kamid ah ayaa lagu kireystay 2 toddobaad gudahood. 73 kamid ah 73 kamid ah 100-kii ay dooratay si random sample-ka u dooratay ayaa waxa lagu kireystay journal-keeda ay ku xayeysiisay ayaa waxa si random waxa lagu kireystay 2 toddobaad gudahood. Sida darteed waxa la noodiin in calculate gareyno mean and standard deviation of sample distribution of sample proportion so given marka aanu halkan eeg waxyaabo badan baynu haysanaa. So this is the population proportion ka ay noo sheegtay. Okay, all houses ki lagu xayeysiiyey journalkeeda 0.8% oo higher bu proportion keedu noqday. So sample bay dooratay, sample ka waxa la kireystay so inagu halkan waxaan ka faa'iideynaa waxa weeye given information kan halkan keenna waxa weeye population proportion kan inuu yahay 0.8. sidoo kale sample-ka halkan ay dooratay waxa weeye waa 100 kaas 73 lagu kireystay laba maalmood gudahood, waxba inaga ma gelin, inagu ma baahna, labadana inaga essential inoo, labadana muhiim inoo waa haga. So waxaan doonaynaa inaanu helo waxa weeye waa mean of sample proportion iyo standard deviation of sample proportion, labadaas ay doonaynaa inaynu inagu raadino. And so population kama naqaana guud ahaan. Okay, proportion ka 0.8 original muxuu ka yimid all advertisement ki ay ku xayeysiisatay population ka ahaa intii la kireystay oo loo qaybiyey inta, laakiin inagu population ki capital n ma naqaano, small n bay laakiin naqaanaa. So step-ta ugu horeysa waa inuu determine garano sufficiently large sample size inaanu haysano, because population ki baynaan halkan qoonin. So si aanu u testi garano waxaanu isticmaalaynaa these two rules. Waa inaanu population keena ku dhufano sample keena, sample keena waa inaanu ku dhufano population proportion keena. So that's 100 sample ka ahaa times 0.8 oo ahaa population proportion-ka siday ku claim gareysay qofka manager-ka. Labada marka isku dhufano waa 8, 8 uu ka weeyahay 5. So that point waa okay. Point kan kale waxa weeye waa sample keenu 100 times 1 minus p. So 1 minus 80 because p deenu halkan waxa weeye waa 0.8. Okay, given information ka saanu soo qoray p deenu here waxa weeye waa 0.8 ama 0.8 waa claim-ka qofka manager-ka uu yiri. So 0.8 hadeen waan ka jirno 0.8 waxaan heli doonaa, 20 baan heli doonaa. Sample size-keeduna waa 100-kii ay dooratay. Okay, sample size-keeduna waxa weeye waa 100-kii ay dooratay. So intan hadeen isku dhufano waa 20-20 uu ka weeyahay 5. So this point is also okay. Sidaa darteed hadii labadan point ay okay yihiin waxaan ognahay sample-keedu inuu sufficiently large yahay. Haduu sufficiently large yahay waxaan ognahay sample distribution of sample proportion keenu inuu normal distribution noqonayo, even hadii population kaagu aanu normal distribution noqonayn, because central limit theorem ka sidaa ina baraya. So mean of sample mean here is equal to the population mean, and mean of sample proportion is equal to population proportion. Population proportion keenu na here wuxuu noo la mid yahay 0.8. so that is population proportion. Next equation la inay weydiiyo waa standard deviation of sample proportion. So standard deviation of sample proportion inuu sample kanu qaadan jirnay wuxuu inoo la mid ahaa the square root of population proportion times 1 minus population proportion divided by the square root of n divided by n. So this is simply equal to the square root of population proportion kanu muxuu ahaa, population proportion kanu here wuxuu ahaa 0.8. so that's 0.80
1 minus p halkan maxaa yaala waa 1 minus p so 0.8 gaasan waxaan ka jareynaa 1 waa 0.20 markaa times 0.20 divided by sample size halkan la qaatay wuxuu ahaa 100 weeyaan sample size so divided by 100 so xagga sanan isku dhufanaya 0.8 iyo 0.20 baan isku dhufanaya so this is simply equal to this equal is 0.08 times 0.02 that is 0.16 divided by sample size iyo halkan ahaa maxay 100 so 0.16 divided by 100 ayaanu samaynaynaa marka this is equal is the square root of labada hadda isku qaybin waa 0.0016 so 0.0016 haddaan square root-ka ka saaro waxaanu helaynaa inay noola mid tahay 0.4 sidaa darteed the mean and standard deviation waxay noola mid yihiin labadan so this is the standard deviation of sample distribution of sample proportion and this is the mean of sample in distribution of sample proportion okay marka su-aashii laynu weydiiyey intaasaynu kaga baxayna saasaynu kaga jawaabay